aan kusoo jeeda halkaan ayaan mas ka jirtaa halkaan ayaan wax ka qaban karaa asana ka badi waxaan dareemay inaan hormarka rabaan gaari abdi aadan nigeeyo waa kuman laba dhaawac oo lulu sayay ugu dhacday markan u yimid ayaga tababarka madama uu cusub yahay ay si kale u tababartaan maxamed faarax ciyaartoyga caanka ah ee wada dalka ingiriiska waxa uu sheegay inuu soo gabagabeyn doono xirfadiisa orodka wixii taaginta laba sano ka bacd ayaa noqon doona aan gaari doona heerka ugu sareeya imisa orod oo caalami aad ka qayb qaadatay dhalinyar soomaalidu kale kubadda maxay heer ugu gaari lahayd in orodyo caalami ah abdi aadan nigeeya aad ka qayb qaadatay maxaa kuu sahlay dooyarkii cunugadoo sahaysan meel uu ku ordo ama garoon uu ku ordo loo dhisin maxaan ku dhahaa ahaan kaale ordo miyaan dhahaa may sponsor fiican lacag kugu filan ma helisid adu xataa 22 years jira 23 years jira